madaxweynaha dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo ayaa magaalada Muqdisho uga hambabaxay safar ay ku soo gudanayaan rugniga xajka safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyay wafdi ballaaran oo ay ka mid ahaayeen wasiiro xildhibaano agaasimayaal iyo saraakiil ka tirsan dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya afayeenka madaxweynaha Xasan Cabdi Xayle oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada filla Soomaaliya ayaa ka warbixiyay safarka uu madaxweyne Shariif xajka ku aaday wuxuuna caddeeyay in madaxweynaha iyo wafdigiisaba ay soo xajinayaan oo bisha November ay tahay 13/2010 waxa magaalada Muqdisho ka ambabaxay garoonka diyaaradaha wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed wafdigaas oo aad ballahraa ilaa 30 xubnood gaaray waxay u baxeen in ay soo gutaan faradka xajka waan ogsoonahay in lagu jiro waqtigiisii ama muusumkii xajka wafdiga waxaa ku wehliyay xubno aad muhiim ah oo dowladda ah dhanka kale afayeenka mar wax laga weydiiyey inay jiraan kulamo u ballansan madaxweynaha inuu la qaato madaxda dalka Sacuudiga ayaa sheegay inaysan hadda jirin balse ay dhici karaan maya marka hore kulanku wuxuu socodku wuxuu ku saabsanaa oo keliya soo gurshada faradka xajka iyo in uu tago dhulka barakeysan Maka sida dhacda marka sacuudiga la tago sacuudigu way la kulmaan madaxda ka timaada dunida waqtigan oo kale macnaha dunida islaamka ee u timaada inay gutaan xajka taa waa caadi wuu la kulmi doonaa madaxdii ay u qoondeeyaan inay la kulmaan yani dowladda sacuudiga haddii ilaa heer boqor ama ilaa heer amiir yani levelka oo ku qaabili doonaan taas ayaga waa wax arrin sacuudi u taala laakiin madaxdii sidaas oo kale wuu la kulmi doonaa Xasan Cabdi Xayle ayaa dhanka kale sheegay inuusan madaxweynuhu wax faallo ah ka bixin golaha wasiirada cusub sheegayna in laga warsugayo in ra'iisul wasaaraha uu soo dhiso inta ka harsan xukuumaddiisa kadib madaxweynuhu kama uusan bixin comment ama faallo kama uusan bixin laakiin waxaa laga sugayaa sidii ayaamahan uu ku holnaa madaxa wasiirada ama baraha ministarka mudane maxamed cabdullaahi maxamed inuu sii dhammaystiro wixii ka haray oo ku saabsanaa golihii wasaaradda ama ha ahaadaan wasiirka ku-xigeen ama ha ahaadaan safarkani uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane sheekh shariif sheekh axmed ku aaday xajka ayaa ku soo beegmaya xilli uu ka gudoomay ra'iisul wasaaraha cusub xubno golo wasiiro cusub iyadoo uu mudaneyaasha baarlamaankana ka codsaday in ansixinta golahani wasiirada cusub ay ka dhigaan marka xajka laga soo laabto taariikh ahaana laga dhigo 22-ka bisha Noveembar mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho